مدحونها جمهوريه الصوماليه مدن حسن شيخ محمود يا كلان قاره لغاتي قناعستاد الصوماليه دلك كينيا كواسو اي كوضا هلين سيدي قناعستادو اي قعن وينك قيسن لهيد قرمت كأبارها ايه سمتا بحينتا دادك الصوماليه دي أبارتو اي سيدا سيمن اوغو سامي سيقود اهان قبلادا كالدوان دلك مدحونها اي قناعستاد الصوماليه دلك كينيا وحوغو باقين دور مهيمة او موغضا اي كاقاتان xujinta dadaalada ay ka qayb galayaan sidii gurmad dadkaas ay u heli lahaayeen sidoo kale waxa uu soo jeediyay in ay maalgashi iyo sidoo kale dhaqaale u abuurisba ay ka sameeyaan dalka gudahiisa sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in uu mahadcelinayo ganacsatada kaalinta muuqata ee ay kaga jiraan mar walba horumarinta adeegyada bulshada iyo kuwa dawliga ee Soomaaliya مدحوينها حسن شيخ محمود و مدحوينها طبنادي جمهورية الصوماليا أيها كلان قارا وحا حرونتا مدعتوية دا وكلا قاتي غار بضان وكميدا قنا عساتا دا الصوماليا دا دالكا كينيا كواس او مقالة دا مقدشو قار كوت ايو يمادين كغيب قلكا مناسبة دي علي مساركا كادعا دي مقالة دا مقدشو ساقال كيبشن اسلام اركانا وحا اي قنا عساتا دا سيقيب وين كاهين wafdigu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya Uhuru Kenyatta ee soo gaaray dalka kuwaas oo qaarkood ay si gaar ah ugu hareen magaalada Muqdisho si ay dawladda federaalka ay uga wada hadlaan arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga ganacsi ee guud ahaan labada dawladood ee Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika Cabdi Cabdi CBA Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland